هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم سؤال تشانل كنا ملب ملب كباب كباب وحايدين هنا وحايب عجب عجب معان سيدي كباب كباب إنا سوكالا قرب قرب وحان قليل دونا دلب دلب قصول كنا فرحادين هنا قواسا وصو موقال ير واح قاب قاب موقال اح نصب نصب قد دي قوت وحاكي ليسين ملب ملب فرحان على مختار ما انت انا لتشوغا عامر عبد الرحمن. عامر عبد الرحمن كسدوا ملب ملب ودبعا مركي كوغور ريسات كسو موقاتو ان بدن وانسلا شغينا ان عامر عبد الرحمن وحندونا مركه او غوريسه اناد اسبرتو ددكا هرتو مغعيغه وا عامر عبد الرحمن سا شيكتي لكن بلشده براه بلشده من السوشيال ميديا وحان استعماله العامري مركه مغعاسا انت بدن براه بلشده لي اقانا وحان قبتا موتيفيشن وحان جعل ديرجلينتا دنيرادان كشقيا انت بدن نقاو بدن او سميا سبوكن وورد بويتري او غبيا اهان او القرايه او ساس عمل لو اخرنا انا ومعناه كو جيران ديرجلينتا كميت هي ايو متقانا فيديو لغا هادلايو معناها وحيا قيمه او كسو كردين كرو دنيرتا مس ديرجلين كرا ايدنا وي جيران مركه انت بدن ادي غود مركي كور لو فيريو او اسكو سو ددو هادلاده دن ديرجلينتا دنيرتا ان كشقيا واي واي دلنيرد دباتوينك دلنيرتا هيستو وان لا سوده مركا بريهنا waxaa aad ka u badan dhalinyarada iyo jabka iyo depression ka iyo madqana qofku in noloshii cariiri ku noqoto waxa la mid ah waqti waxaan ku jirnaa social media macna oo cirka maraayo oo problems kan major jirin waayo hore laakiin hadda way jiraan marka hadda waxaa loo baahday in dhalinyarti ayaga isla hadlaan ayaga is dhirigeliyaan dhibaatooyinkooda ayaga og marka qaabkii iskuulahaad lahayn isku dhirigelin lahayn waan asnaqaana waan fahansanahay marka that's why my target dhalinyarta ay yihiin dhawaan waxaad qortay book buugaaga magaciisa iyo muddo inta dhan ay ku qaadatay inaad soo bandhigto buugaaga runahaanti buugan horta magaciisa waxa la yiraahdaa revive wa english ku qoran yahay horena dadka iyo asxaabta iyo dadkii la socdaan way ogyihiin ani muqaaladeeda iyo waxyaabaha soo bandhigo english ku baxaan taasna sababteedu waxa waa qof walba inuu ka faa'iideysan aad u jeclahay Soomaali iyo qofkan Soomaali ahayn in marka uu daabto muqaalada in wax ka faa'iideysan jeclahay marka buuga waxa la dhahaa revive hadii af Soomaali macnaa aan ku yar macneeyo waxaan dhigi karnaa waa sokiitaan mise rogaal celis amal mise fadhiga ka amal wax saas amal qofku leeyahay revive marka waa dhirigelin dhalinyarta ku socota oo aan leeyahay nolosha aad ku jirto hadaan ku qanacsanayn kasoo kac waxaad aad oo sameysataa nolol adiga aad jeceshahay sababtoo ah aniga waxa aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala awood u xunuusiye in aan sameysan karno nolosha aniga aan jecelnahay iyo nolosha wanaagsanna gacmahayna ku xirantahay oo aysan ahayn madqana wax oo qofka lagu abuuray ku soo dagayso waa in aad gacmahaada u shaqeystaan noloshaada ka shaqeysa si aad nolol fiican u abuurto marka buug saas uu ku saabsan yahay tabaan waxay u qaadatay bilooyin in aan madqana fikradaha iyo in badan ay u qaadato horta in aan research iyo soo sameeyo wax badan soo akhriyo kadibna bilooyin ay u qaadato in aan isku soo ururiyo marka waxa leeyahay waa buug qof walba oo dhalinyaro ah duu akhriyo oo ingiliiska fahmay wax badan inuu ka faa'iido karo waata buuga kulli waxa la tiigsanaysa oo la beegsanaysa da'yarta target audience aad dhahno qodobada aad kaga hadlayso maxaa kamid ah
qodobada aan kaga hadlayo waxa kamid ah horta anaga dad Soomaali aanahay dad muslimiin ayaanahay aniga muqaalada soo gudbiyana inta badan muslimiin ay ka faa'iideysto dhigaysto qodobada ugu muhiimsan aan leeyahay waxba laga faa'iidi kara waxa kamid ah oo buugo ku qoran toobada toobada waa xeebaha qofka siinaysa inuu nolol cusub bilaabo sababtoo ah dii mar nolol xun ku jirtay oo Ilaahay u laabatay oo buug cusub bilaabaysa toobada marka awood ay ku siinaysa inaad noloshaada cusub iyo Ilaahay isku xirtid buugaan kaga hadlayo waxa kamid ah daroogada iyo dhibaatooyinka qofka uu keenay karta jir ahaan maskax ahaan aqli ahaan nolol ahaan diin ahaan dhaqan ahaan waxas dhan waan kaga hadlaydan sababtoo ah daroogada iyo drugs bariyaha waa waxyaabaha aad ku badan dhalinyarta aad u sameeyay kamid tahay ayadana waa kaga hadlay buug uu ku jiraa waxa kale oo kamid ah buug aan kaga hadlay in qofka matqana uu hadafka yeesho nolosha uu dream uu leeyahay oo noloshiisa uu ka fikiro uu qorsheeyo uu u shaqeeyo matqana haween iyo maalin uu ka shaqeeyo qaabka ku hormarin lahaa buug ayadana way ku qoran tahay waxa kale oo kamid aadana oo aan dhihi karno baryahan dhalinyarta ayadana way ka dhax socotaa qabyaalada ayadana way ku jirtaa in waxu neetahay in iska badbaadiyo waxa kaloo kamida terrorism iyo waxyaabaha xaq jirka afkaarta khaldan waxyaabahaas ayagana oo dhalinyarta in lagu shubo mararka qaar si khaldan loo adeegsado ayadana way ku jirtaa marka waxaan leeyahay dhalinyarka qofka dhalinyarka markuu akhriyo buugan dhinacyo fara badan oo nolosha iyo bulshada ka taabanaya ayuu ka dhex arki doonaa sabir fiican oo mataqaana oo clear ah oo si fiican oo noloshiisa xataa uu ku qiimeyn karo uu ka arki karaa marka waxaan leeyahay qof walba oo dhalinyaro akhriyo noloshiisa wax badan ay ka bedelaysaa buugan hadduu akhriyo insha Allah ta'ala waa tahay marka dadka u baahan ee buugan iyo habka ay ku heli karaan buugani horta meesha aad joogtay ku xiran tahay hadii magaalada Garissa aad joogto aniga hadda ree Garissa ahay Bukhari bookshop aad keli kartaa bookshop ka keli kartaa buugta weeyaan hadii Nairobi aad joogtana aniga ila soo xariiri kartaa oo baraha bulshada ila soo xariiri kartaa mise nambarkiiga khaaska ila soo xariiri kartaa baraha bulshada waxa isticmaalaa Al-Aamiri hadii Instagram isticmaalayso Facebook mise Twitter hadda qorto ku soo baxaysa way soo raadin kartaa buugana madxana waa heli kartaa ana ku keenin karaa waa tahay soo shaqo dambeysa marka dhinacaaga soo aada da'yarta kulli waa cagta ayaa saarta iyaga ayaana ku hawlanta mar walba iyaga ayaa la hadlaysa maxaa isdoomaray dabcan sidee waxyaabaha markaas jiro loo gaaftoomi karaa 20 sano ka hor iyo hadda waqtigan la joogo isbeddel weyn baa caalamka ka dhacay taasna anaga dhamaan wada arkayna macnaheedu adduunka ay ku soo koreen aabayaalsheena iyo dadkii naga horeeyay kan hadda anaga aad joogno maahan we have different challenges kana haysto caqabadaha aan la kulmayno way ka duwan yihiin kuwii hore dhinac kale markii loo fiiriyo opportunities fara badan way jiraan labada dhinacba way jiraan marka challenge ka hadda uu weyn waan dhig karno uu jiraa dhalinyarta dhinac ka haysto hadda digital age ku jirna social media iyo wixii technology ga aad u sareeya oo aad loo isticmaala wax walba dunida lagu soo kordhiyay dhinac fiican uu leeyahay dhinac xun uu leeyahay marka dhalinyarta waxa moodaa baraha bulshada iyo social media ina dhinac khaldan u badan yihiin oo dhinacaas madxana dhankooda ee u jeexan marka qaabkii aan u isticmaal lahayn baraha bulshada iyo qaab fiican oo bulshada aan ku anfici karno waa inaan ogaanaa wixii khaldan oo ay la iimaaneysana waa inaan iska fogeynaa taas oo mid ka mid ah labaade baraha bulshada waxay kala leeyimaataa pressure fara badan iyo mental health issues iyo stress waxa fara badan bay la iimaataa ayadana waa inaan ogaanaa qaabkii aan u hortagi lahayn maskaxdeena u ilaalin lahayn aqliyeena u ilaalin lahayn iyo caafimaadkeena u ilaalin lahayn iyo damiirkeena iyo kan nafsiga labaduba u ilaalin lahayn taasna waa inaan ogaanaa middaada kalena dhalinyarta hadda waqtigan joogan opportunities fara badan aan leenahay technology wax badan buu la imaaday waxyaabahaas inaan ka faa'iideysano waa hadda dirtan qofka haduu rawo inuu wax barto mise wax uu ogaado Google bisaba ku filan ba laakiin laga yaabo 50 years ago mise abiyaashayna markii dhalinyar ahaayeen ma haysan chance kan hadda anaga haysan marka waa inaan ka faa'iideysano waxaas dhan anaga dhanayna suugaysa mustaqbal wanaagsan oo haysan karnaa marka waxa leeyahay dhalinyarta baraha bulshada si fiican insha Allah ta'ala aan isticmaalno ana ka faa'iideysano waa taa aad badma santihiin wayna soo gashan garab garab ka dhilnay dalab dalab dabcan aqoon wadaarsiginay inaga waahayn sabab muqaal yar oo markaas si gaab gaab channel ku amalab malab anigoo Farxaan Cali la iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay macsalaam.